murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi ahna gudoomiyaha xisbigaasi waxa uu ku dhashay deegaan ku yaala galbeedka caasimadda Hargeysa dabayaaqadii sanadkii 1948 malcabadii ugu horeysay ee quraanka looga bilaabaana waxay ahayd macallin jaamac heegada oo ku taala caasimadda Hargeysa waxa kale oo waxbarashadiisii diinta islaamka ku qaatay malcabadii Sheekh Ibraahim Baraawe oo iyaduna Hargeysa ku taalay sanadkii 1959 ilaa 1966 Muuse Biixi Cabdi waxa uu waxbarashadii dugsiga hoose iyo dhaxaba ku qaatay dugsiyada biyo dhacayga hoose iyo biyo dhacayga dhexe 1966 ilaa 1970 Muuse waxa uu waxbarashadiisii sare ku qaatay dugsigii sare ee Amuud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 1970 ilaa 1973 waxa uu shahaadadiisii koowaad ee digriiga ku bartay cilmiga ciidamada cirka iyo bayloodnimada ee Military Air Force and Pilot Training oo ku qaatay akademiyadii ciidamada ee Dimba oo ku taalay Karkarkistan dhulweynihii midowgii Sofiyeeti 1973 ilaa 1974 Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka howlgalay xafiiska howlgelinta raxanta diyaaradaha duqeynta ee dhulweynihii dawladii midowgii Soomaaliya oo ku taalay xerada Afisione ee magaalada Muqdisho 1974 waxa uu ka mid noqday saraakiishii howlgelinta xafiiska raxanta diyaaradaha duqeynta ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo 1975 waxa uu noqday ku-xigeenkii sarkaalkii howlgelinta ee saldhiggii diyaaradaha dagaalka ee Balidoogle mudane Muuse Biixi Cabdi sanadkii 1977 waxa uu ka mid ahaa saraakiishii duuliyaasha diyaaradihii ka qayb galay dagaalkii dhexmaray dawladii Siyaad Barre ee Soomaaliya iyo tii Magista Hayla Maryam ee Itoobiya isagoo markii dambana ka sabata baxay diyaaradiisii oo lagu toogtay magaalada Jigjiga 1978 waxa uu noqday ku-xigeenka xafiiskii cilmi baadhista wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya 1979 waxa uu ahaa hoggaanka waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya u qaabilsaneed Yurub iyo Mareykan 1981 waxa uu ka mid noqday afartii sarkaal ee u horeeyay ee Soomaaliya ee shir ku gala wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka Pentagon waxaana saraakiisha uu helinaysay ku jiray marxuum Ciise Soofe Durraan Allah u naxariiste 1981 waxa uu kooras gaaban oo ku saabsan sida qalabka ciidamada loo kala iibsado iyo shuruucda la isku dhaafsado ku soo qaatay kulliyad ciidanku leeyahay oo ku taala Dayton Ohio dalka Mareykanka 1983 waxa lagu xidhay magaalada Muqdisho isaga oo loo aaneynayo inuu ku lug lahaa mudaharaadadii ka dhacay Hargeysa waxaanu xabsigaasi ku jiray muddo 6 bilooda 1984 waxa uu galay tababar kulliyadda Frotley ee Virginia dalka Mareykanka 1985 waxa uu ku biiray ururkii SNM waxyar kadib waxa loo magacaabay taliyihii aaga galbeed ee ciidankii SNM 1987 waxa uu xubin ka noqday golihii dhexe ee SNM kadib shirweynihii waqtigaasi la qabtay mudane Muuse Biixi Cabdi 1988 waxa uu noqday madaxa sahanka ee SNM 1988 June ilaa Augustna waxa uu ka mid ahaa taliyaashii dagaalkii SNM ay la gashay ciidamadii dawladda Soomaaliya aaga Hargeysa oo ku dhaawacmay muddo 2 jeer Colonel Muuse Biixi who is now commanding officer of Hargeysa is in the middle 1988 bishii November waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii ugu cuslaa ee SNM iyo ciidankii Siyaad Barre oo muddo bila ka socday Kalabayd ilaa iyo Wajaale shalay ayaa lagaga qabsaday Kalabaydka dagaal aad iyo aad u xun maantana waxay soo qaadeen weerar waana ku jabeen weerarka waxa lagaga gubay taangi bye jiibna waa lagaga qabsaday oo laga kaeyay xoog waddadan oo ah wadda aad iyo aad u muhiim ah oo ka dhigan halbowlaha dagaalkan imika Hargeysa loogu socdaa Hargeysa hareeraheeda sidaan horeyba ku soo sheegay iyo gudaheeda SNMtu kama badnaa oo way joogaan hase yeeshee waxa la doonayaa in la dabarjabiyo oo aanay dhaqdhaqaaq dambe yeelan ciidamada faqashto jibka ninka wada Colonel Muuse Biixi
oo watay ciidamadii kala bayrka qabsaday isagaa baabuurka wata maaragta bargaarkiisii oo la socday saraakiisha intii kale dhammayd halkana waxaa u weeyey halkii maalintii u dambaysay dagaalka aanu ku soo ururay annagoo dhaawacii dhawashada wadda halkan oo guri qurac oo jira aanu ka jirin ee la wada gubay dalka o dhan ilaahay baa mahadda igu sugay maanta intii maasoo saa u faraxsan iyo roobka iyo barwaaqada iyo deegaankaa soo maray loo degan yahay iyo carruurta ciyaaraysa iyo dhallinyarada quruxda badan iyo odayaasha galka caddaystee barwaaqada ilaaha labadaa aniga yuusuf marduuf nagu simay ayaa mahadle muuse biixi cabdi waxa uu noqday guddoomiyaha shirweynihii lixaad ee ururkii SNM oo lagu doortay guddoomiye cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuur iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo loo doortay xasan ciise jaamac waxa uu shirkaasi ahaa mid noociisu uu Afrika dhif ku yahay oo iswaafajiyay dagaalka iyo qoriga iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada iyadoo geed hoostii lagu shirayo bulshaduna ay ahayd mid ku jirta colaad hubkuna uu ahaa mid qof kasta gacanta ugu jira waxa uu guddoomiye u noqday kooxdii u garqaadaysay shirweynahaasi iyo dhinacyada ka soo qayb galay oo lagu qancinayay cid kasta shirweynihii lixaad ee SNM shirweynu ahaa shirweynihii lixaad ee SNM wuxuu ku qabsoomay magaalada Beligweedle Muuse ku guuleystay ku-xigeenno waxa uu ahaa Yuusuf Gadle iyo Rashiid Gadweyne anuu isuduwa xogeyntaan ahaa oo ilaa 7 gaaraysay haddii musharax ku guulaysan waayo waa labadii isku haray cod badnaansho buuxa cod qaadida labaad waxaa la samaynayaa cod qaadid saddexaad oo lagu kala guulaysanayo safka nigta ku balaya koowaad cabdiraxmaan axmed cali hambalyo u soo jeediyo shirweynaha ka lixaad ee dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee halkan inoogu qabsoomay inay shirguddoonka xoghaynta dadkii inoo shaqeey adkaysiga leh iyagana aan u soo jeediyo guddoomiyaha la doortay ee cusub walaalka cabdiraxmaan axmed cali iyo gudoomiye xigeenka mujaahid xasan ciise jaamac iska caado siyaasadday ka mid tahay dimuqraadiyadday ka mid tahay waxa aynu dagaalamayno ee u halgamayno ee halkaa ina dhigay ee ummadeenni halkaa waray ee bacadkaa ina waray waxa weeye waa xaqdoon waa dimuqraadiyad doon waxaana ku noqonaya ku celcelinayaa waantii horeha idhi shirgudoomiyuhu sidii fiicneed ee aad iyo aad u wanaagsaneed oo shirka ina ku waday ee ina ku hogaaminaya xalinta muuse biixi aad iyo aad bayn halkan ugu barannay dabeedna qaybtii loo tirinayay inuu muuse intii aanu guddoomiyaha noqon u xaglinayay ama ka tirsanaa ayaa laga guulaystay laakiin tii si wanaagsan oo xarraga leh oo aan qashqashaad lahayn oo aan musuq lahayn oo xalliiban oo muuqata ayuu uga baxay uuna dhawaaqay go'aankii libtiina u siiyey ciddii ay ergooyinku doorteen muuse biixi cabdi waxa uu noqday madaxii nabadgelyada ee xeryihii qaxootiga ee Baliyeley Daroor Dulcad Kaama Bokor iyo Rabaso guddoomiyihii la doortay ee dhaqdhaqaaqa SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu magacaabay muuse biixi cabdi la taliyaha gaarka ee difaaca iyo arrimaha ciidanka isla sanadkii 1990 dabayaaqadiisii waxa loo xil saaray taakulaynta guud ee ciidamada iyo istiraatiijiyadda dagaalka ee SNM xilkaasi uu hayay ilaa iyo xoreyntii dalka 1991 waxa uu kaalin weyn ka soo qaatay shirarkii nabadeynta beelaha Somaliland iyo shirkii magaalada Burco ee la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waxa kale oo door weyn ka soo qaatay shirweynihii Tawfiiq oo lagu qabtay degmada Sheekh 1993 waxa uu muuse biixi cabdi ka qayb galay shirkii qaran ee magaalada Boorama waxay la tahay in loo wada garanayo muuse waxaynu taaganay madashii shirka shirweynaha beelaha Somaliland shirweynahan markaa guurtoodu isugu timid adigu guud ahaan inuu maxay ka hadlaybaad u qabtaa wuxuu ka hadli doonaa shirku nabadeynta beelaha ayaa ka tirinta Somaliland
sidee magaciisa ugu baxay ee sheekh lagu soo sheegay ay ka talintaasi markaa maxaad ula jeedaa ay ka talintu waxa weeye in lagu soo dhiso dawlad sal ballaaran maadaama muddadii SNM xukunka ay haysay uu dhamaaday oo kiyaanu codsananay inay Soomaaliya si timaado ay meel wax dhigato wax dhisato markaa kiyaanu baaqin xubno guurtida kamid ah baa wada wadina maya aragtidu baa soo timid waxa jirta fikrad oranaysa Muuse maadaama kalfadhigii labaad ee golaha dhexe sanamtu burco uu ku go'aamiyay in muddo 2 sanadooda ay dawladani xukunka gacanta ku hayso dawladana tahay tii SNM dabadeedna ay diyaariso si dastuurkeeduna uu sheegayay nidaamka xisaabta badan leh labadii midna lama diyaar faakiin baa in lagu soo socdo in SNM muddada loo kordhiyo ma qabtaado haday umadu garato umada isu timid waxay garato ma ka soconaa marka umada isu imanaysa odayaashunba dadweynaha matalaya dadka ku nool Soomaaliland aad baad maasantay Muuse mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dawladii uu madaxweynaha u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariistay waxyaabihii ugu waaweynaa ee Muuse Biixi Cabdi uu hirgalay ama lagu xasuusan doono ee kaalinta weyn uu ka qaatay muddada uu xilka wasiirnimo hayay waxa kamid ahaa aasaaskii labada golo qaran ee baarlamaanka Soomaaliland ee guurtida iyo wakiilada oo xilligaas sameyntiisa uu muran badani ka jiray balse uu ku guuleystay inuu taabagal ka dhigo waxa uu noqday wasiirkii daakhiliga ee ugu horeeyay ee taga magaalada Laascaanood halkaas oo uu ka soo galbiyay ergadii gobolka Sool uga qayb galeysay golaha guurtida baarlamaanka lafsa markaas ugu horeysay la asaasay guurtidana markaas la asaasay marka Muuse wafdi hogaaminayo waxay noogu yimaadeen Laascaanood waa markaa iyagu gaarsiiyeen dadkii qabaa'ilka xubnaha laga rabo Muuse wuxuu raggii halka ka soo kaxeeyay anigu waxaan ku kulanay marka ala cadeeyaan xitaa casuumad ugu sameynay waxa uu suurta galay hubka dhigistii maleeshiya beeleedkii Soomaaliland oo ciidan qaran loo bedelay markii dambe Muuse Biixi Cabdi xilliga waxa uu hirgalay oo uu ku guuleystay aasaaskii dhismihii ciidamada bileyska militariga iyo asluubta ee Soomaaliland dib u hirgelintii xabsiyada iyo saldhigyada booliska ee dalka Soomaaliland 1996 ilaa iyo sanadii 2000 waxa uu Muuse Biixi Cabdi dib ugu noqday nolol beeraley iyo geel dhaqato ah isagoo dib u yegleelay nolosh cusub oo ku salaysan dhinaca dhaqanka iyo taariikhda soo jireenta ee wax soo saarka dalka si uu u dhiirigeliyo wax soo saarka iyo isku filaanshaha bulshada reer Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sanadku markuu ahaa 2001 waxa uu ka mid noqday aasaasayaasha urur siyaasadeedkii Sahan sanadkii 2002 waxa uu ku biiray xisbiga Kulmiye oo waqtigaasi aasaaskiisa uu socday 2008 waxa gudoomiye ku xigeenka koowaad loogu doortay shirweynaha xisbiga Kulmiye 2008-2010 waxa uu ka qalin jabiyay kuliyadda xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa 2010 waxa uu noqday gudoomiyaha xisbiga Kulmiye kadib markii xisbigu uu ku guuleystay talada dalka xilkaasi oo ilaa iyo hadda hayo oo
2014 ayaa mar labaad gudoomiye loogu doortay shirweynihii xisbiga kulmiye ee ka dhacay Hargeysa 2015 waxa shirweynihii golaha dhexe ee kulmiye loogu doortay inuu noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye balyeelaya labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda waxaan u rajaynayaa hadda waa taqaanaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye muuse biixi midnimada danteeniyo inuu maamulaaye hoo musadiguna